Soomaali wuxuu tiraahdaa waayo hortiisa caanaha lagu barxaa heshiisyadaas in la hor keeno shacabka Soomaaliyeed waa mid aan u baahanahay anaga waxaan gudbinay mooshin la xiriiro heshiisyadaas in si degdeg ah baarlamaanka lagu keeno heshiisyadaas shacabka Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeed si uu tuunka ugu baxo waxa ugu dhac jira baarlamaankaas la keenayaa laga ansixin doonaa cidii marka ayadu waxeeda la dhudhuumanayso halkaas ay ka cadaanaysaa wax mugdi hadaan aragnana tilaabo sharci ah ka qaadanay shi koowaad 2024 gudbiyeen soo jeedin mooshin looga dalbanayay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo gudbinta heshiisyada ay la gashay wadamada shisheeye kuwa sida qarsoodida ah loo galay iyo kuwa la shaaciyay si baarlamaanka uga guto waajibaadkiisi meeshana uga saaro wax kasta oo qaranka halis ku keeni kara ama ku keeni kara isla mar ahaantaasna loo dardargeliyo meel marinta kuwa qaranka danta u ah in badan golaha shacabka wuxuu walwal ka muujiyay heshiisyada sida hoose xukuumaddu u soo saxiixday oo baarlamaan kana wadiiqooyin sharciga ah uuna iska soo saxiixay wasiir iyadoo aan qabyo qoraalka heshiisyadaas golaha wasiirada ka doodin loona gudbin gariiqaan guud ee dowladda balse ay dhacday in mas-uul dal shisheeye safar ku ah uu soo saxiixo waxa uu rabo baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu si weyn uga walaacsan yahay nuxurka iyo heykalka guud ee heshiisyada sida hoose loola galay wadamada imaaraadka Itoobiya Turki Uganda iyo wadamo kale oo badan lagu soo saxiixay Addis Ababa waxaa ka mid ah heshiiskii lagu soo saxiixay 7 bisha December 2023 laguna sheegay cusboonaysiin heshiis hore ee labada dowladeed kala saxiixdeen Febraayo 2014 waxaa la yaab leh in ay soo baxayaan faahfaahino ku saabsan heshiiska is-afgaradka ee Addis Ababa bishii December 2023 xukuumadda kula saxiixday Itoobiya uu dhigayay in la iska kaashado dhinacyada militariga la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka badda iyadoo aysan Itoobiya bad lahayn haddaba xildhibaanada golaha shacabka ayagoo ka ambaqaadaya xaaladda dhaliilada leh ee ka timiday Addis Ababa 1-2024 taasoo marka koowaad xadgudub ku ah jiritaanka madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed marka labaadna keenaysa halis qaran iyo qabsasho dhul Soomaaliyeed oo istaraatiiji ah waxaan si degdeg ah u faraynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobada soo socda 1 in ay si degdeg ah u horkeento golaha shacabka dhammaan heshiisyada ay sida qarsoodida ah ula gashay imaaraadka Itoobiya Turki Suudaan iyo Uganda iyo kuwa kale oo weli aan la helin iyo kuwa kale oo ay shaacisay in aan weli golaha loo soo gudbin 2 in ay si degdeg ah ula timaado qorshe difaac oo cad oo lagu kalsoonaan karo laguna xaqiijiyo badqabka dalka badda berri iyo cir isla mar ahaantaasna looga hortago dhicidda khataro noocan oo kale ah waxaa la yaab leh dooda jaban ee Itoobiya ee oranaysa maadaama ay dowlado kale horay heshiisyo noocaana ula galeen maamulada Soomaaliya ka jira aysan qaylo ugu imaanin wax hadda loo qaylinayo ma jiraan keennuna waxba kama beddela kuwaas 3 inaysan xukuumaddu ku dhaqaaqin wax kasta oo kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed maadaama dalka ku jiro xaalad khatar weyn leh loona baahan yahay midnimo iyo difaac guud sidaas awgeed waxaan guddoonka iyo xukuumadda faraynaa in aysan keenin golaha shacabka dib u eegidda dastuurka haddii arintaas lagu sii socodana ay ka dhignaan doonto kala qaybin bulsho iyo ka weecinta muwaadiniinta Soomaaliyeed difaaca dalkooda sidoo kale waxaan halkaan rabnaa inaan fariin ugu dirno telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta kuwaasoo maalintii Isniinta ahayd beeniyay mooshin la qabtay oo warqad xafiiska ka soo baxday guddoonka ayagoo aanan ogeyn cadeymaha meel ay ka heleen waxaa laga rabaa inay arrinkaas ka bixiyaan raaligelin ama ay keenaan cadeymo ay ku qanci karaan
xildhibaano golaha shacabka ee mooshinka soo qoray ugu dambeyn waxaan ka digaynaa daahinta iyo ka wareejinta in la hor keeno heshiisyada golaha shacabka muddada loo qabtay taasoo hadii ay dhacdo cadeyn buuxda u noqon doonta cid leh mas'uuliyadda bixinta iibsashada iyo lunsashada badda iyo berriga Soomaaliyeed alisteeday leeyihiin haddana waliba loo soo bandhigi waayo shacabka Soomaaliyeed waxaan ka digaynaa in shacabka Soomaaliyeed marka loo baahan yahayna la yiraahdo kaalaya soo bannaanbaxa dhulkiina difaacda haddana laga qariyo heshiisyada la galay shacabku waa in la hor keenaa heshiisyada la galay si ay u arkaan oo baarlamaanka oo looga doodayo ay u arkaan ay markaati uga noqdaan annagu cidna duulaan kuma lihi waa run dowladdu xiriiro way leedahay waxay leedahay arrimo international ah ayay la yeelan kartaa multilateral iyo muxuu ahaa heshiisyo laba dowladeed ama mataqaanaa multilateral ay yeelan kartaa laakiin maxaa muhiim ah waxaa muhiim ah waxa inay arkaan soomaaliya waxay tiraahdaa waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa heshiisyadaas in la hor keeno shacabka soomaaliyeed waa midda aan u baahanaa annaga waxaan gudbinay mooshin la xiriiro heshiisyadaas in si deg dega baarlamaanka lagu keeno guddoonka waa mahadsan yihiin mooshinku waa qabteen inkastoo waxaa qosol leh in aan warbaahinta ka aragnay gaar ahaan TV-ga qaranka oo la ogyahay baarlamaanku inuu ka madax bannaan yahay xukuumaddu in TV-ga qaranka uu soo dhigo uu yidhaahdo waa been waa feeg warqad la xiriirtay mooshinkii laga qabtay xildhibaanada ee heshiiska Imaaraadka iyo Itoobiya waa hayna aa ku qorneen ma dhibaa intaas in ay shacabka Soomaaliyeed arkaan markaasaa sidii war oo xun oo kalaa loo dhigo waxaa la yidhi waa feeg arrintaas waa ka soo horjeednaa waxaana u yoori doonaa wasiirka warfaafinta asaga ayaana sheegi doono meesha ay feeg ku noqotay haddana guddoonka waa hayaa xildhibaanada saxiixayna waa joogaan wabilahi wuxuu ku saabsanaa heshiisyada lala galay dalalka shisheeye gaar ahaan kii 6dii sebtembar December lala galay Itoobiya iyo kii Imaaraadka lala galay in lasoo gudbiyo la keen wasaaraddana waxaan rajaynayaa arrinkaas inay ka bixin doonto raaligelin hadday ka bixin weysana haddee waa lala xisaabtamayaa cidna xoog lagu moodi joogay waddanka waxaan ku wada joognaa sharci wax la yidhaahdo xildhibaano mooshin ay soo gudbiyeen golahaana wuxuu leeyahay mataqaanaa ii sheeg miidi uu leeyahay oo miidi iyo golaha uusan beenin TV-ga qaranka inuu yidhaahdo been ay ahayd runtii meel ka dhac iyo sharaf xumay ahayd waxaana rajayn doonaa inay isgaran doonaan oo arrinkaasu intuusan meesha hadda uu joogo uusan meel kale ka siyaadin inay raaligelin buuxda ka bixiyaan taas waa taas nuqulkana waa idiin siinayna mooshinka insha allahu tacaala hadduu ilaahay yidhaahdo mooshinkan waxa waaye wax kaloo dhib ma jiro xukuumadda heshiisyadii ay soo gashay ayaa rabnaa baarlamaanka inuu horkeeno waxa ku dhex jiraan rabnaa inaan ogaano maadaama waddankeennii lagu soo xadgudbay dowladda Itoobiya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanideenna ay ku soo xadgudubtay oo jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qayb ka mid a ay leeyihiin annaga qaadanayna saylac la yidhaah xuduudaha Soomaaliya way cad yihiin badaheenna cirkeenna iyo dhulkeenna intaba xuduudaha way cad yihiin marka heshiisyadaasu markii la keeno ayaan ogaan doonaa Soomaaliya cidda saaxiibka la ah iyo cidda cadowga ku ah heshiisyada lala soo galay dowladaha waa dhowr hadda mooshinka laga keeyey Imaaraadka ka mid ah Itoobiya ka mid ah waa badan yihiin dabcan waa lix hadda inta mataqaanaa ii sheeg annaga mooshinka aan ka geynayo inoo soo gudbiyaan guddoonka baarlamaanka la keeni doonaa insha allahu tacaala ciddii mataqaanaa Soomaaliya garab istaag iyo walaalnimo iyo hiilo iyo mataqaanaa jiraan jiraan lahay sidaba noo garab taagan waxa heshiiska lagu soo galay ayaan ogaan doonaa nuqullada rasmiga ah ee heshiiska ama iyo dowladda ay la soo saxiixay waa abaal marinaynaa waa loo xalaalaynayaa ciddii laakiin ay ugu gudbaan waa la xisaabtamaynaa waddankana waa keeriyay xukuumada hadda lala dirinayaa iyo
حكومة هالجن كذا اللي جوها اللي يقول لك إيه يعني ماشان لقى ما آخرين. سيد هذا بمشي حكومة ده يسوقش برا ما كان لوار كأنه واحد بنا كان لوار هاي تونا دولة جيس كلام سوالف كم تاي دولة دي تونا ما تحب يقول سوالف شيء كذا نقولي لما كين برا ما أي كذا شيء كذا نقولي برا ما لما كين دولة الإمارات شيء زمان شيء كذا برا ما أيضا نقولي لما كين وحاجة مركز تونا توبي مركز نقص واحد جدوبتي دولة دي عباد أما دولة دي صاحب الصومالية تمام تروح عمبارية إمارات كلها هذي أرتاح ما يصير تون مرك وحنو جرا توبي أي إمارات دي نيسكوب كبين دنا أي كتل حيا مرك وحرمنا وحنا كنت نواب هلجن كي حكومة دان غيب كان هاي مش يصير هذا لوركينا يا وطنك عدي متقارنة هذا وح مدو يسوق مدو واجب قولي هيا الله مرسينا يا انت عطينا صح ما يقول دي صار والله قرنك استعمال كان بدون كبرمات ابو قلاده حكي ارتك وابا شاقنا يوم مسؤوليه دي عيد باقا دونت ادو الهي حاول دي اس دي في ماشي حقك كنت حق بين هنا اسبريالان لأن أيها الصوفر بيجي برنامج المسؤول S N T في أيها الوحيد تري رصيد كان فاقوا وايدين وايدين دي بينا نقول الله رسمي كا وكوبي كا اللي سينا يا S N T في لو حنا جينا هنا إسبريش أنا كم مرة كنا تقال يبو بدهن هنا ما أنت كفرنا وطن كان وما بهن معارض محافظ وحنكمل يسمى هاي نمرة يقرا نمرة إلى لنتا درك الصومالي كمل يسمى مرقب حندونا هنا heshiisyadaas shacabka Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeed si uu tuunka ugu baxo waxa ugu dhac jira baarlamaankaas la keenaya laga ansixin doona cidii marka ayadu waxeeda la dhudhuumanayso halkaas ay ka cadaanaysa wax mugdi hadaan aragnana tilaabo sharci ah ka qaadan